وفيدنما قميسا تاريخنا يكون بيغان تاشان يتوانك بيش فبرايو سند اللبو كون أفري لواتنك كسو دباد ورك فيدنما اي شبكة دا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 مقالة مقدشة عاصمة دالكا وحام مركا لديب اغو فرمي بوغا دولولك دانتا قود إنك صوتان إلا وكوني أفرتي أي سوجرين كيساسك دولولك دولادا أو أي شعبك ديجين بوربوركي كديب هادا نرين عكا لوحان لي إنكيري كرين إن أي مروال بكولا ما ننايين ددقن عسطا أو هانتي دي عاصمة دا كسا ميين كوبوربوريني إسلا دان يرتي ديجنيد مقالة دا مقديشو مسؤولية دا كموقع تمالح دا حلال كيسايل حريرتا بد بعد دا إيا ديجامين تدان يرتا يا سيدو كلاات أوليدتا مدحيليت كي هرأي مدحوين حسن شاق محمود موضوع دولولك آد أيوحو قناء مركا لبربر إيقا معمولادي كوري أمو بكدن بي عادتان او مركا لمدح وين حسن شيخ حفيز كفاديو عريماها اسخب قبسي قديب اي او هلين سوق وين هدي دوني دو كوات تجار تحولة بدن لغا قادة سيدان يرتكور لوغو سوقادو لونا او رومد اسليلة تري كرتا سوماليا وعكسي قيدا او تجار تا اي دولة دكو قربسيان ان اي دان يرتباب ايان لولوكا مالماهان مورن كودكا تاقين يا وحاكمي دا لولوكا هولاها قودة او دو سيبيانو لولوكا انقار وحا دادك ديگن لعاق دول ليغي دادكنا عستاها وعلاقات للي دولة دا فدرالكا إنك صدولك دبدميس كالشيغة إن عيدن كبوليس كاي ربان إن يكوشا قيان عادنا مركا لو إيغا إلا إيا شاندول أو كيساس كودة إي فرانيهين يقول ووكا لبحاي وحاتاليس كمدحوين حسن شغلوغو إيديني إنو آد وقود إيغا نقول يهي دمع عقنا عسطادة إيغ ميرتادة إي ترتريس دانيرتا حيلي آن دولاد وحبوكو علين دان تقود إيا دانيرتا سوماليهد dowladda dhulka ee walaalahay laakiin si qof walba loo doorto xukunka fiil Soomaaliya looma dirin kariyo inuu dhul ilaaliyo ee waxa ka horeeyay inuu dadka ilaaliyo nololna u sameeyo shacabka Muqdisho degan wax walba ay dowladda xaq ugu lahayeen ma haystaan maanta sida amni caafimaad waxbarasho shaqo iyo cadaalad sidaas oo ay taawili waxa umadaasi laga qaadaa canshuur qaarkeed ee dad shakhsiyaadka jeebka ku shubtaan mid kale ee dhor jir dowladda loogu baaqay wiliina aanay aqbalin waa in iibka dhulka taariikh sharci ah loo soo maro sida dhismaha gudiga iibka qaranka ama ba in la sameeyo dad Soomaaliyeed oo kalsooni bulshada ka haysta oo xukuumadda soo magacaawdo isla markaana baarlamaanka soo ansixiyo oo hawsha dhulalka ka shaqeeya kuwaas oo si aan mugdi ahayn u iibiya wixii dhul ah oo ay dawladda sheegtay inay ka maarantay iyadoona lacagaha lagu shubayo bankiga dhexe ee Soomaaliya ma jirtay ceeb ka weyn in lacagta dhulka danta guud ee ku dhacday jeebka shakhsiyaad gaar ah tani waa musuq iyo ku tumashada sumcadda dawladda dawladda shaqooyinka loo diray waxa ugu muhiimsan ilaalinta iyo nolol u sameynta dadka Soomaaliyeed hadii dadkii dhulka dawladda maciin bideen oo ay yihiin dad danyar oo aan maanta kari iska bixin karin dawladda waxaa laga rabaa inay keento qorshaan ahayn in dadka la xaqo qof aad canshuur ka qaadid oo aanad waddo u dhisin caafimaad siin karin waxbarasho u haynin amni siin karin oo maalin walba dil iyo qarax la kulma oo aad shaqo u weysay haddana inaad tidhaahdo derbi ay dawladda lixdan sano ka hor calaamaysatay iga guur micnaheedu waa in aanay dadku wax qiimo ah kugu fadhin oo derbiga kaaga muhiimsan yahay taasoo aad ugu fog waxgalnimadii laga filayay madaxda dalka sida dawladdu waa abuurta bulsho dhaylitiran waa inay ka fiirsataa mowduucyada ay tujaartu ku burburinaysa bulshada saboolka si kastaba haddii aan laga fursanayn in la iibiyo dhulka dawladda ha loo maro dariiq sharci ah lacagtana ha ku dhacdo bankiga dhexe ee dawladda oo yaan dan yarta loo barakicin damaca tujaarta iyo dana shaqsi ah بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت فرحد وين أي إيتها يعني قلب سدي إذا إنا كسو قيب قلو حفلة دان وين قيمها بدن تلمام يسا علاقاتك دولة مريكا كي دولة سوماليا ودحية إيا هالك أو سي مرايو رونتي كالما دا دولة مريكا كي كيستين قودهان دي بودسك دولة مدى سوماليا يقارهان أريمها أمنيقا iyo dhismaha ciidanka commandoska ee danab waxa waaye arin aad iyo aad muhiim u ah horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qayb weyn ka ah waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahadceliyo dowladda Mareykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin iyo si gaar ah midda hadda ay u muujeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taageen shan xero oo waaweyn oo casri ah in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso shantaas xero oo runtii wax badan ku soo kordhin doonta maxaa jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qarash aad iyo aad u badan oo ku baxayo waa ka mahadcelineyna waana astaan ka mid ah astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ee maalin maalinta ka dambeysay kordhay arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahadcelinayso oo ay ugana mahadcelinayso dowladda Mareykanka.